waxaa barta culiska inoo joogtaan odayga odayaasha inoo joogaan alfanaan baa inoo joogaan alabwaan baa inoo joogaan alcomedian baa inoo joogaan maxaa dhahnaa anagu sooraan runahaantii halka kan waxaana keentay anaga laftiodayaaaxusuus baa laakiin keentay xusuustan waxay tahay hudheelkan ka samaysan hidaha iyo dhaqanka runahaantiina ah kii aynu inagu leenahay aynaan eegan dee dhaldhalaal kale iyo dad kale waxay leeyihiin inaynu ku faano annaga laftigayaga dadkayaga waaweyn waxaana keenay waa xusminkama taagnin waqtigaa niminka aydinku joogtaan annagu waxaan joognaa dhowr iyo toddobaatankii baan iminka caawo kan joognaa idinku maydu dhalan marka annagu waqtigaasaanu taagana hanoo malaynina marka hidadhow inanta samaysay fanaanadan iyadoo yarna waxay ka qayb gashay halganka waan joogay anugu halkanka kama qayb gelin beriga yar si ahaa wax lagu faaraa iyadoo inantaa yar ka qayb gashay halgankii haddana caaw hadda ay inoo samayso hudeel hidiya dhaqankiya alaykum asaiya waa wax lagu faanaa waayo run ahaantii maanta marka aynu caawa halkan isugu nimi caweyskan waa ninkan mafayis baa ka guban marka anigu halkaa idhi halkankii kama qayb qaada horta haddaan isleehi waa la noolaanaya waa geli lahaa berigii waa ka qayb alala aniguna berina weyd baan isyidhi kamaa qayb qaadan berigaasi yaas hormala way wadaa dhammaaday wixii halganka ku jiray sheego adigu qoladii halgamaysay anigoo dhalinyaro rigaystay oo leh anigu waxaana dadkii waddanka usoo halgamay run ahaantii ka qayb qaatay rambo rambo iska dhigaya iyaguna ii heegeen heeg ay aleeyahay kii la sheegay ee mujaahid ahaba dhabtayday kaga baxday hebil haa waxaa leeyahay ayuunba show midba halkaa fadhiya kuwiidee soo halgamaya markaasi war xagaad lahay adigu maraamurdee waxaan ahaa xagaad hayda arwaanwaa inaaad ka sheekeysa iyo mujaahidkii lasoo qaada waxay dhaa dhabteeday kaga baxda show markiisba waxay hor dhigeen midkii badda ciyaaray ilaa miisi ka warraan alla ahaa yakiira anigo dhinacaygii xabad ka qaad waaaadhe marka way hor dhigeen ort waxba ageeda marka waxaan leenahay inantaynu hudheelkan samaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa waxaana keenay waa xusuus waxaanu garanaynaa dhaqankeenu wuxuu ahaan jiray waxaanu garanaynaa waa waxaana keenay caawa dadka aan aqoonin iyo idinku dee dhalinyartuna wax cusub bay u noqonaysaa oo ay leeyihiin oo ay ku faanaan maanta waxaan leenahay saarey halgankii haddaad ku dartay oo weliba hindistay hargeysa dhexdeeda hudheel ka samaysan oo hidiya dhaqankii hore la ilaaway haweenka jimcaha caweyska habboon fanaanin hor keentay barbaarta hagaysa sida awgeed mar horaanu idin sheegay anagu caawa ma joogno taariikhda iminka idinkuaa joogtaan waxaa xusuustayadu ay taagan tahay dhowr iyo toddobaatankii markii aan dhalinyarada gebigaygu aan samada layga soo dhisay idinku maydaan dhalan waan idiin heesayaa waayahay hadda iga yarbaatan raalliga ahaaday le wax xun baana keenay xusuus heesaa maanaan ahay waa mahadsantihiin
Yeah.
keenay xusuusta hida dhowr hida iyo dhaqanka waxay mudanahay intan uu haddaynu nahay soomaali waxaynu leenahay intaas uu dhaqankeena waa kan waayo dunida waxa maanta dee laynagu wareeray waxaynaan lahayn aad iyo aad baa umahadsantihiin jimciyada meel oo naysiima doonaa insha allahu biidnillaahi kariim waxaan ka dhexgalay dee fanaaniinta maanta halkan jimco walba inoogu diyaar ahaan jirtay ceeb ahaantii iyaduna jecel waxyaabahan dhaqanka iyo hidaha inay ka qayb qaataan habeen kastoo jimcaha halkan inoogu heegana ay ka mid yihiin cabdinaasir macalin fanaaniinta habeen walba halkan inoogu diyaarkaana idinkuna aad baa umahadsantihiin idinkuba aad baa umahadsantihiin haddaa soo xisteen dhaqankiini iyo hidihiinii iyo hogaalka hayde dhowr waa mahadsantihiin.